السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ملك ستوب إيغالة سعطان أدب دقو ما سنتهين مقال كمركو هور الله يكون فو سودد بدنو بيارو ما أنت واحد نمي إن وددي عباية كي من إسيد العادة عباية إيون هدى كشو داد قني برتاس بين كبلوني بعبور كاسينين كاوضيقا وكل فنقاري دخان لياشو سيبد مودينو إيارة ديك دك بدنيهين يني منك برابا بشير وطا إن waxaan kula talinayaa inay xawaaraha ay dhimaan oo ay dadkana aad uga taxadiraan odagaasi mu arkayeen ee iskuulkan aynu hadda agmarna waa iskuulki loo yaqaan gacan libax waxa weeye waa iskuul aad u caan ah ee oo dad badan oo madax iyo siyaasiyiin iyo ganacsatiiba ay ka soo baxeen waa iskuulka deerkiisa arkaysan gacan libax waxa weeye arday badan baa ka soo baxday kumanaana albaabkaas ay ardaydu ka galaan دير كاسنا بر نحدا سالو سميي او دير في هره ولها لغا بدلي او لبربري وددن waxay tagaysaa dhankaas yaanaha riyaha bay ku dhacaysaa isku iski caanaha riyaha een wadadan waxay toos u galeysaa dalcada halkii aan ka soo bilownay hoosteeda dalcada abaaye ayay ka imanaysaa wadarkaasna ardaydi hadda iskuuladi bay iskuulkay ku sii socdaan iyo iskuula kale oo breifad waxa ka xiga een marka daawadayaal een wadadani toos bay u fuulaysaa dalcada abaaye ilaa iyo waxay gelisaa xagga waxay ka gelisaa 150 mid kalena marka dalcada la dhaafo waxay u leexataa dhanka xisbiga iyo dalcada bay u leexataa een eriyadan een iskuulkan gacan libaax waxa u dhow geerashii fara badan oo baabuurta lagu habeeyo geerashii aan ku tahay xaggan een imka iyara naga horreysa waxaanu ku sii mari doonaa dhanka bidix naga qaban doonaa geerash oo cali geerash la yiraahdo waa geerash aad weyn oo dhageerada caanka ah tayada farsamada ay farsamadiisuna ay aad u fiican tahay ee muddo badan intaan ku aqaanay ka shaqeynay ee booyaduhu waxa weeye booyadu inta badan biyaha u qaada xaafadaha aanay biyuhu gaarin ayay u qaadaan inkastoo maalmahan dambe ay la sii deysay dowladda ee hoose gaar ahaan wakaaladda biyuhu ay sii deysay biyihii xaafadaha ku sii deysay gaarigaasi waxa uu ka soo baxay wadadii ka imanaysay dhankaasi oo sheekh madar soo dhex maraysay oo xaggan bidixda naga qabanaysaa wadadu waa wadadaas dhismayaashaasina waxay ku soo jeedaan wadada oo waa meherado dib loo habeeyey inkastoo wadada waxoogaa lagu soo dhaweeyey oo aynu aada moodo baa guryahani qolalkani inay wadada ku soo dhow yihiin kolley waa dhulalkaas weeye meeshan waxaan ku aqaanay meel bannaan banan uu ku aqaanay laakiin garan maayo xilli dhismayaashan laga dhisay oo bartan baa la isu mari jiray geerash oo calina wuxuu ka dambeeyaa dhismayaashan marka wallaahi mooji meel xilli la dhistay waxaan ku arkun dukaamada dib habaynta ee lagu sameeyay ayaan ku arkayun waa dhismayaal hore oo muddo dhisnaa laakiin aniga xusuusteeda way ka baxeen dhismayaashani u kuwa dibna loo habaynayo la grusel iyo fitis is-ereenaya baa ina dhaafay qolalkaasi wadada aad bay ugu soo dhawaadeen iyo meheradahaasi weliba baarkin baa la soo hordhigay wadadu ceeli bay sii noqotay wadadu mana xuma mana fiicna waa iska dhexdhexaad tayadeedu insha allah waa la hagaajin doonaa aagan ayada aada ugu badan maadaama ayada iyo baabuurtana lama kala waayo ayada iyo geerashada lama kala waayo waxaynu hoos ugu sii dhaadhacaynaa xaggii hoose isku iskii caanaha riyaha balakhyaarta waxaan weydiinayaa wadadan goorma kugu dambeysay adigoo lugaya ama adigoo baabuur ku soo mara in aagan wuxuu caan ku yahay farmasiyada hoseelka waxyaabaha medicalka lagu iibiyo ayay meelahan ugu badan yihiin wadarkiisaan almadiina meelo kala duwan oo inaga horreeyana waxaa lagu iibinayaa dawooyinka tan kale ku xigtanana waa xanaano sidoo kale shakadan dambe waxaa ku taala xaafadii magaca weyneed ee loohan jiray fakinka oo iyada laga dhigay imanka wada istooda laga dhigay iyo warehouse-yo oo xaafadihii guryihii dib u iibiyeen ganacsata ka iibsatay alaabada
ayaa lagu ururiyaa la dhigaa een halka waxa ku qoran Bedr Pharma ismaha Blue Game League tan gaxayna aya dhaafnay waa isaguna waa wholesaler alaabada ee nidooyinka iyo waxa soo kala een tan xaggan ee soo dhaafnay waa Human Care oo iyaduna qalabka caafimaadka iyo waxa iibsha een marka waa aaga ugu badan ee xataa waxa ku yaala farmasiigi weyn ee dawooyinka keen jiray ee jumlada iyo tafariiqdaba ee loo yaqaan Al-Amin ayaa iyaguna een ku yaala marka waa aag ku caana waxyaabaha dawooyinka iyo qalabka medicalka wadadu waa dalcad hoos bay u sii daadagaysa isku iskiibay ku sii dhownahay caanaha riyaha wadadii toos u baxaysay ee jeelka weyn qabanaysay waa wada ka imanaysa dhankaas iyo tiyaatarka dabadiisa soo maraysa ama meesha loo yaqaano carwada la odhan jiray muuqaal baynu ku soo marnay maalin dhaweyd marka aagan waxa weeye wadadu habeen ba guriga qurux badan yihiin horta laakiin wadadaas waxaa lagu daadaadiyay biyaha si uu uska gaasaya foolx maynaya sababtuna waxa weeye drainage baan lahayn meesha drainage baan lahayn magaaladii oo biyihii yaraabaa wadadii soo gelaya foolxumo haddaa staraas ku sawir wax madow un bay noqon inuu sawirku soo baxayaa bilicdii iyo caafimaadkiina wuxuu dhimayaa wanaga hadda isku iskiinimi wadadii caanaha riyaha weeye caanaha riyuhu dhankan bidixda naga xigaa wadadaa bidixda waa isku aada u mashquul badan sidoo kalena waxaa ka baxa istaanka basaska wadarkasan basaska basaska cabaaye kilarka maxayga kuwa meelaha kala taga xaafado badan oo fara badanoon haddaanan xusuusnaynay qabtaan eeriyadan anigu waxaan qabaa haddii wadada la qurxiyo wallaahi waxay soo baxaysaa wadda aad u qurux badan inagaa bartaan kasoo dadagnay waa bartaas weeye dushaa sare marka haddii eeriyadan aada loo qurxiyo wadada un la dhiso bal dhismayaashu waa iskaba dugno ha noqdaane wadadu way soo saaraysaa quruxda baabuurta iyo dhismayaasha waxaas wada nadiifay noqonayaan midda kale boorkan faraha badan ee uuradan kacaysa haddaa istara laba tallaabo qaad dhismayaashii boor iyo dhan saaraysa waxaana way joogsamayaa moogtay marka wadada drainage loo sameeyo ciiddeena laga xaaro wado fiican oo cabirkeedu sarreeyana la saaro marka waxaan u daadegnay dhankii hoose ee suuqa dhismihii bootaan baa inaga horeeya iyo dahabshiil oo xagga hore inaga xiga farmasigii Al-Amin baan agmarayna markaa Al-Amin dhankan midigii naga xiga ayaa ninkaasi agmaraya muuqaalka gabagabadiisii baan ku soo dhownay fadlan muuqaalka laygareeya sheergareeya si dad badan u gaadho saasiyo nabad geliyo.